munaasabadda oo lagu soo dhaweynayo xubno siyaasiin iyo saxafiin isugu jira oo xabsiga Madheere laga sii daayay galabta ayaa waxaa madashan ka hadlay guddida salaadiinta ee dhexdhexaadinta xisbiyada qaranka ee Soomaaliland. Waxaana halkaasi ay ka cabireen dareenkooda iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in kulamo googoosa la yeesho oo lagu dhexdhexaadinayo xukuumadda iyo xisbiyada qaranka. Dee war isku keensagani ma jiro. Salli baynu ku wada fadhinay intii arrintii dhacday 9-kii bisha ilaa maanta. Ee waxa weeye ragu waa socday, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay waa la wada hadlayay. Ilaahay maanta ayuu soo gaarsiiyay in halkan isku nimaadno. Waxa weeye taa hadaan ka tago, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa runtii. Haddii aan nahay duqeyd, aan afka duqeyda ku hadlaya, hawsha isku xilqaantay ee dhex socotay muddada bisha ah, in la naga ogolaaday in haddii la yidhaahdo aan maanta bilowgii saldhiggii maanta laga bilaabo oo qaybta koowaad ahayd siideyntii raggii duqeydaha ee halkan maanta ku xidhnaa, ta labaadna ay tahay wadahadalkii iyo fadhigii in la isugu yimaado. Waxa weeye raggii duqeyda ahaa ee halkaa ku soconnay madaxweynaha iyo golayaashii kale guurtida iyo guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo guddoomiyaha wakiiladaba raggii ka qayb qaatay, Cali Umar Cado isna qayb lixaadla ka qaatay, raggii kale ka qayb qaatayba waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Arrinka ballan baa ka taala in berri 9-ka la isku jilib laabo madaxtooyada ayaa ballantaasi ka taala. Qoladii magaranaysay xisbiyada mucaaradkuna haddii la yiraahdo waa la wargeliyey in la isku yimaado halka wadahadalkii ka bilaabmo weeye. Maanta waxaan joognaa Mandheera sidii raggii horeba sheegay ama salaadiintii ama raggii odayaasha ahaa ee waxa weeye halka ku xidhnaa ama madaxdii kale ahaa ka hadashay hawshii aan muddada ku soo jirnay ee muddada bil iyo xoogaaga ah ilaahay waxa weeye waa nagu gargaaray. Qaybteedii koowaadna waad aragtaano waxa weeye ragga odayaasha ee 16-ka xiran weeye ilaahay waxa weeye waa nagu gargaaray. Xukuumadduna saaka ugu dambeysay markaan madaxweynaha isu nimi si wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf badan ayaanu madaxweynaha waxa weeye arrinkaas aanu isula qaadanay. Cali Maxamed Waran Cadde, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Soomaaliland Mudane Cabdirasaaq Albani ayaa labadooduba ka hadlay sida ay diyaarka ugu yihiin in walaalnimo iyo wadahadal arrimaha lagu dhameeyo. Wixii dambe ee jira ee muxuu ahaaye khilaafii jirina berrita laga bilaabo laysu iman lahaa oo laysu calool xaadhan laysu laab xaadhan lahaa ayaa maanta halkan u joognaa. Si wanaagsan oo sharaf leh ayaa loola macaamilay intii ay halkan ku jireen sida iyaguba qireen. Imakale si sharaf leh baa loo soo daayay oo gogoshii markii hore madaxweynuhu fidiyey halkiiba iska taallaa. Iyadun baaramaarka maalinkan maanta ah lagu soo wada fadhiisan doonaa. Dee Soomaalidu waxay tiraa wada hadlaama heshii. Dadku way ka heshiinayaan mar hadday isu yimaadaan oo wada hadlaan oo wixii sharcigu yahay farta isu saaraan. Haddii xagga xukuumadda qalad soo jiro farta loo saarayaa waanay qaadanaysaa. Haddii xagga mucaaradka qalad jirana iyana farta loo saaraya waana inay qaataan. Gebagabadiina waxaa goobtan dareenkooda ku cabiray xubno ka mid ah siyaasiyiintii ku xidhnaa xabsiga Madheere oo ka mid ahaa Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo mas-uuliyiin kale oo xabsigaasi ku jiray. Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Hargeysa.